gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa xafiiska barasabka gobolka Saaxil kaga dhawaaqay shantii shirkadoodii ku guuleystay mashruucyada shalay ay kaga dhawaaqeen qandaraasyadooda magaalada Berbera. Xubno ka mid ah gudiga qandaraasyada qaranka oo gudoomiyaha gudigaasi hortay halkaasii ka hadlay waxay tilmaameen nidaamkii ay soo mariyeen kala saarista shirkadahaasi. Walaadi aan u jeedkayo iyo ahmiyadda halkan aanu fadhinay dhamaantii waan ka dhareegsan tihiin mashruucyada shalay aanu furnayno maanta xiritaankoodu fadhinaa qaranku si xor iyo xalaal ah bay tartanka u qabtaan maalinba shirkad baa guuleysata shirkadda maanta guuleysata waxaa laga yaabaa inaysan hore u soo guuleysan jirin tii shalay guuleysatay waxaa laga yaabaa maanta inay soo guuleysan waa sifaha cadaaladda iyo tartanka lagu gartamay taas tilmaamaysa saaka go'aankii oo gudidu halkan gudoomiyuhu inooga akhriyi doono baynu ku sugaynaa insha allah kamaanta guuleystaa kamaanta guuldaraystaa berri buu guulaysan doonaa guddida qandaraasyada qaranku muddadii aanu iminka qoladaydan cusub shaqada haynay waxa aanu ku tallaabsannay inaanu gaadhsiino qandaraasyadii qaranka dhammaan dadweynaha reer soomaaliya iska soo danaynaysaba annagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya muuse biix cabdi uu ku ballanqaaday in loo sinaado qandaraasyada aan wasaaradina gaar u bixin qofna gaar u bixin hal meel lagu bixiyo waxa aanu wax waroo aanu ku korinayna ma jirtay qofkii maanta waxyelowna waad mahadsantahay kii waayona waad mahadsantahay hawsha aanu fulinayna waa hawshii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo weli dadka hoo lagu sinaado qandaraasyada muuse buuxil cabdi tii baan inagu fulinaynaa idina waxaanu doonaynaa inala fulisaan keligay waxba ma qaban karno wixii tala iyo tusaale ninkii hayow waad nagu soo biiranaysaa waanaanu qaadanayna wasalaam dhaamka allay baday waxaa ku guulaystay dhaamka allay baday saddex shirkadood baa shortliska soo galay MLJV sam golof iyo meecaad constraction waxaa ku guulaystay dhaamka allay baday oo nasiibku siiyey MLJV dhaamka taleex laga degmada taleex waxa shortliskii soo galay ilhaam constraction iyo dalkaab constraction waxa nasiibku siiyey oo ku guulaystay ilhaam constraction gaaran ee garoonka degmada berbera waxa shortlist soo galay alqadar constraction power league wuxuu nasiibku siiyey alqadar constraction dhismaha wasaaradda waxbarashada loo dhisayo waxa shortlistkii galay khalaf constraction meecaad constraction alqadar constraction waxa nasiibku siiyey khalaf constraction riiga wada bariis laga qodayo laba shirkadood baa shortlist galay ihsaan constraction iyo alkubaysi waxa nasiibku siiyey ihsaan constraction xogayaha gobolka Saaxil Saad Ciise waxa uu isaguna hambalyeeyay gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland tartamayaashii sida fiican ugu tartameen iyagana aad baan u mahadcelinaynaa kuwa guuleystayna kulliba cid baa guuleysanaysa iyagana waa u hambalyeynaynaa waxaan rajaynaynaa inay iyaguna si wanaagsan u fulin doonaan insha Allah qaar ka mid ah shirkadaha lagaga guuleystay mashruucdani waxay hambalyeeyeen shirkadaha ku guuleystay mashruucyadaasi fulintooda iyagoo gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland tilmaamay inay ku qanceen natiijada ay soo saareen horta gudida aad iyo aad baan u hambalyeynayaa halkan dhowr jeer baan ka hadlay anigoo guuleystay anigoo laga guuleystay imikana waa taariikh kale anigoo laga guuleystay dan hambalyeynay kiiga guuleystay ayana dan imikana maanta halkan ka hadlaynaa waana ku qanacsanahay sida moogtay ay u kala saareen gudidu waana transparency waana moogtay arintii dhaqanka u ahayd gudideen in badan moogtay u soo taagnayn taanka magaalada Taleex oo laga helay waan ku qanacsanahay shaqadaasina waxay u dhacday si hufan ku jirto tartan xalaal xor ah waana mid ka dhicin Soomaaliland ku hadlaya shirkadii kamida shirkadii shalay tartamay oo waxa weeyaan ah Al-Khubaysi International Al-Khubaysi Trailing Company waxaan halkan ku hambalyeynayaa in qandaraaskii inuu soo dhacay si fair ah waana ku qanacsanahay masha Allah hadii dad shirkad maanta tartamayaashi kamid ay ku guuleystay waan ku hambalyeynaynaa hore waan ugu soo guuleysanay oo dalka mashruuc waa imaan ka wadnaa haddana waxa weeyaan
tan oo kale ma kuwa kale waan turay garana hambal yar leenahay kale qaar ka mid ah shirkadaha guuleystay iyaguna waxay ka hadleen dareenkooda ku aadeen waligeen meel qandaraasay gudda qandaraasay waligeen maanaan iman runta idii sheegay waligeen maanaan iman waan ku carri jirnay laakiin dhagdhagaysan maqalay leeyahay war qoladii weel way isbedeleen ayaan bari dhowto ku soo biirnay meesha oo barbeeshaan isku rishisareeshan ku sameyno waxaan aad ugu faraxsanahay koobaadkii inaanu helay aad ugu faraxsanahay inuu ka mid noqday qoladii guuleystay kuwa laga guuleystayna wadadan soo naqaana weeyaan iyagana waxaan markii dambe heli doonaa inuu insha Allah tacaala anigu waxaan u malaynayaa waa markii tobnaad ee aan ka soo qayb galo sidii hore loo sheegay dadka dhabay ka warrabeen dadka anoo kale ahee sagaal jeer dhacay maalin unbay baasayaan kuwii baasi jirayna dee maalin unbay dhacayaan ninka haddeer hadlayey iga horreeyey ee wada bariis helay waa nasiibkiisa waa markii ugu horreeyey tartamo marka waxaan ku boorinayaa shirkadaha kale inaanay cidla niyad jabin waxaan calaf ahayn lama cuno isha ugu horreysa waxaa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo inoo jideeyey ama inoo dariiqa inoo jideeyey iyo guddiga qandaraasyada qaranka oo fulisay wixii loogu talagalay anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan ka tarjami jiray qandaraaska dowladdii intii jirtayba waan ka soo shaqeeyey weli ma arag tartan dowladda imika jirta ka hor saddex shirkado wax ka badan ay qaata ayme tartamaanba totaliba cid la yaqaan baa tartami jirtay cid aan baan qaadan jirtay loogu talagalay shirkadda Al-Khadar oo ku guuleystay garoonka Berbere rogista garoonka Berbere waxaan iyo aad iyo aad ugu mahadnaqay waan ku faraxsanahay anagoo short listka saas la midna waxaan soo gaarnay short listka saddex shirkadood oo iyagana short listka ku soo baxay wasaaradda waxbarashada runtii waxa kale oo iyadana aad u muhiim ah inaan iyadana halkan aan ka sheego maanta hortay guddiga qadaraasida waxay ahayd meel markii hore laga carri jiray laakiin hadda waxay noqotay meel aad lagu soo dhiirado lagu soo socdo waa markii koobaad aanu tartano marka koobaad aan tartanana waxaanu helnay opportunity fiican annagoon mar hore u helin ayaanu helnay oo markii koobaad aan nimaadno guddiga committee waxu soo doonaa tartan nimaadno markaana waxaan ku guuleysanay tartan